aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Xag raashin, xag cunto, xag biyood, xag dad xoolood, xag walba ilaahbaa baahi tiri karaa oo inagu baahi ay tiri kari mayne. Wixii awooda dadkii soo guuray wuu liita. Waana isugu timi afarta beelood ee reer Cerigaabo, halkay isugu yimaadeen gobolka dhan, gobolka oo dhan dee maxaa teene ilaa miyiyadeeda ilaa buuralaydeeda bay degan yihiin. Deeba markaa sidaasaa awooda geynaysaan. Wixii wararay waa sidaas. Ummaddu waa liidataa, dadka soo guuraaga oo afarta koono ka yimi ilaa iyo Baran, ilaa iyo Bananka, ilaa iyo wixii ka sokeeya Saraar, ilaa iyo meel alla meelkii way isaga yimi ilaa buuraliida. Markaa dadka haddan wuxuu taagan yahay laa ilaaha ila allah Muxamedu Rasuulullah, ilaahayga weyn ee waduudkaa baana gargaar soo gaadhsiin kara. Adinkuna dee wixii awooduna u leedihiin dadku waa jilicsan yahay, wuxuu u baahan yahay wax dhex mara, wax haddii rabbi qadaraayo ogaada meesha, haddii rabbi qadaraayo baahidu taallo, meesha ay majooratiga ku leeyihiin, meesha biyaha loo dhigayo, meesha raashinka loo dhigayo, dadku kormeer iyo wax dhex mar u baahan yahay. Ee wax muhimul oo la iska keeno uma baahna.